gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada aagga bari ee gobolka Maroodije Xuseen Cabdi Cawil Food Cadde oo wehelinayo agaasimaha dugsiyada sare ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ee aagga bari ee gobolka Maroodije markii uu kormeerkaasi soo idlaadayna gudoomiyaha aagga bari ee wasaaradda waxbarashada Xuseen Cawil Food Cadde waxa uu faahfaahin ka bixiyay jawiga itixaanka uu ku soo dhamaaday iyo guud ahaanba maalmihii la soo dhaafay ee itixaanku socday warbixin ku saabsan waxaana uu yiri si nabadgelyaabay noogu qabsoomeen guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan meel dib laga soo sheegaya ma jirto waxyaabay arro iska simbala oo markiiba la xaliyay mooyaane iyagana wax la sheegaan ahayn mooyaane amnigu imtixaanka ku dhamaaday amni baanu ku bilaabmay alxamdulilaahi rabbil caalamiin guud ahaan waalidka iyo ardaydaba waxaan leeyahay hambalyo waa maalin weyn maanta macallimiinta ilaalinaysay iyo ardayda shaqo qaran oo iyagana shaqadii koobaad ahayd hambalyo baan leeyahay guud ahaan wasaaradda waxbarashada hambalyaan leeyahay kulley waxa weeyaan wacyigelin ay sameysay wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadku ayaa wuxuu keenay inay waalidkii iyo ardayda ay qaataan arday mobile lagu qabtay ma jiro wax yaroo kooban oo weliba kuwaasina iyagu iska soo dhiibay mooyaane arday qish lagu qabtay ma jirto arday dhibaatooyin kale lagu qabtay ma jirto waxa weeyaan wacyigelintii iyo waxusheegii iyo waanidii ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashadu wasiir ku-xigeenku agaasimaha guud allaahuma salli calaa maxamed madaxda wasaaraddii agaasimo waxeedada xafiiska imtixaanaadka guddoomiyaasha gobollada dhammaantay waxaanu samaynay wacyigelin baanu samaynay waxa weeyaan imtixaankii ugu horreeyey ee uu madaxweyne uu furo oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee hadda mudane muuse biix cabdi uu furay oo iskuulkii uu isagu ka qalin jabiyey markii uu standardka ahaa oo imtixaanka ku galay uu ardaydii ugu ballaysimay oo ardaygii ugu saaka subaxnimadii waxaanu kormeerka ka bilownay dugsiga maxamuud axmed cali waxaanu ku xigsanay maxamed mooge gacan libaax sheekh cali ibraahim sare 26 june iyo tukrishoonu joogno marka intaasoo goobood ba imtixaanku si habsamiya ayuu uga soo dhamaaday waanu xor uga soo gabagaboobay intaasaanana kormeerkii ahaan ku soo marnay waxa sharaf weyn inoo ah in imtixaankii 16 socday ee dugsiyada sare ee dalka uu si habsamiya noogu soo dhamaaday dalka oo dhan waxaa alxamdulillaah ilaahay loogu mahadnaqaa in howlwadeenadii shaqada loo diray ee imtixaanka siday hadday noqdaan ilaaliyayaal hadday noqdaan guddoomiyaasha goobaha ama supervisorska kuwa la yidhaaho hadday noqdaan ciidamadii ammaanka ee la shaqeynayay iyo shaqo qaranba inay si wada jira hawsha dadaal buuxa u geliyeen amniga iyo imtixaanku si ugu qabsoonooga si heer sare weeye kalaasyadii kuraastii looga baahnaa iyo howlihii oo dhan waan diyaarinay maasha allah tabaraka allah sagal todoba iskuul baa ku gelaya si wacan bay hawsha u socotaa wax dhibaatoy kama jiraan toddobadii maalmood si fiican bay shaqadu u socotaa ardaydu waa arday wanaagsan macallimiintu waa arday wanaagsan Star TV Hargeysa.